السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشا قيمها بنا جمعة وانا اسم كنا سود وهذا برنامج كنا ورقي السير بو عن سن عوانا دا سمينا سيدو كلا قد بدي سبورس كو قدن بي فضلا داود عدياتي صاحب نوع عصب جنال كي يسب اسكراب سار وحامر كواد كو بالله وانا شيكو ينقوده انجليز كجر كدي مركي كابتن كو حد من جسنات وريس قار او سي بي بي سيد وانين كلا قمك عبا هاري مقور وحونا السر اسمي كهال وحيابي تدبات كوار كرد عقوده غريق قار اهام مركي وجو جزيرة دلو يقان مايكونيس عياريهان كان وحو شاينو آديات كوحو يا قلدات كي كرد عقوده غريق لكن هاري مقور وحو قبي اهام ببيني inuu dabcan askari u gacan qaaday ama laaluush u dhiibay haare magowr waxaan ognahay maalmo ka hor in lagu xukumay koy 20 bilood oo xabsi ah dafacantayd wanaagsan asigii qaranadaas waxay ka qaateen racfaan kiiska lagu soo rogay xukunka lagu riday sidoo kale xukunkan wuxuu sabab ciyaarankan taydanaas in laga reebo gabi ahaanba xulka ingiriiska kulamada ciyaar doona bish September tartanka UEFA Nations League haare magowr wuxuu leeyahay dabcan waa ka xumay wax kasta oo ka dhacay gudaha gariiga laakiin wuxuu leeyahay qalad aan gala ma jirto waa isdifaacay sidoo kale haare magowr wuxuu sheegay markii hore booliska inuu ka shakiyay oo u maleeyay dad asiga afduuba rabeen saadatan dhibaato uu ka cabsaday arrinkaasna sababta dabcan isku day inuu ka baxsaday booliska laakiin wuxuu leeyahay qalad kasta oo dhacay waxay ku imaadeen isfahan darro iyo sidoo kale wuxuu sheegay booliska inaysan la shaqeynin sidoo kale haare magowr wuxuu sheegay booliska jirdil inuu geysteen oo ay dabcan lugay cagaa ka garaaceen sidaa darteed ciyaarankan wuxuu leeyahay dhibaatadii ugu dhacay dabaadka hore waa wax dabcan ka soo kabsan kanay sidoo kalena wuxuu sheegay inuu ka xun yahay asiga magaciisa iyo qoyskiisa iyo sidoo kale dabcan magaca kooxda Manchester United magaca xulka Ingiriiska dhibaato soo gaartay inuu ka xun yahay ugu dambeyntii haare magowr waxaa la weydiiyey hadii kabtanimada kooxda Manchester United uu lumay wuxuu yiraahday waxa ii tahay wax weyn Manchester United kabtanna uu ahaado laakiin wuxuu yiraahday go'aan kooxda Manchester United iska leh kooxda kabtanna uu sii ahaan doono iyo in laga qaado doono sidoo kale ciyaarankan wuxuu sheegay marba inuu ku kalsoon wax dambi inuusan gelin rajo wanaagsan uu ka qabo xulka Ingiriiska inuu ku soo laaban doono ugu dambeyntii haare magowr wuxuu sheegay dhibaatadii dhacday inaysan soo laaban doonin laakiin uu yahay qof adkaysi badan sidoo kale uu ka xun yahay qaabkii wax u dhaceen wuxuu yiraahday wax walba waa la hagaajin karaa hadii dabcan booliska gariigana la shaqeyn lahaa maadaama asigii saaxiibis dagaal ay galeen dagaalkii ay galeen ee sawdan dabcan booliska gacantina ku dhigan kadibna laama ma xabsi uu ku bariyay saadarta haare magowr wuxuu leeyahay eedeen kasta uu soo jeediyay xakamaynta gariig waxba kama jiro laakiin wuxuu leeyahay qalad ka dhacay waan qirsanahay sidoo kale waa ka xumo ka dhawaajiyay ciyaarankan tayada wanaagsan oo markii ugu horeysay dabcan ka hadlay arrimaha xasaasiga ah toddobaad ka hor gudaha gariig ku qabsadeen aan sii wadna sheekooyin kale gudaha ingiriiska jira daawadayaasha qiimaha badan waxaa qayb ka waxaa soo badanaa kiisaska xanuun COVID-19 ama coronavirus ciyaartoyda Premier League ka ciyaaran ku dhacay ama kuwa looga shakiyay ciyaartoyda caanka ku dhacay xanuunkan ugu dambeyn waa Paul Pogba superstar kooxda Manchester United ciyaaranka lagu magacaabay Tunja Ndombele oo kooxda Spurs u ciyaar labadan xidigba waxaa laga reebay xulka Faransiiska sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea waxay sheegeen ku dhawaa 8 ciyaarahan in la karantiilay ciyaartoydan waxay u badan yihiin kuwa dabcan aaday meel ka baxsan Ingiriiska oo dalxiis u aaday waxaan hore in kula wadaagnay xidiga ay ka mid yihiin Mason Mount Tammy Abraham iyo sidoo kale Christian Pulisic iyo sidoo kale ciyaartoy kale Chelsea ku sugan in la karantiilay sidoo kale liiskan waxaa ku biiran xidiga ay ka mid yihiin Emerson Palmieri ninka lagu magacaabo Jorginho Mekaya Batshuayi oo dhamaan dabcan gudaha Ingiriiska ku soo laabteen karantiil la galiyay iyo ninka lagu magacaabo sidoo kale Ross Barkley gudaha Ingiriiska ku sugan laakiin laga shakiyay xaaladiisa oo la dhahay gurigaaga joog saadarta waxay ka dhigantay marka Frank Lampard ciyaartoy badan oo muhiim u ah kooxiska dhawaa 8 ciyaarahan ayaa laga karantiilay intay ka soo kabanayaan sidoo kale liiska ciyaartoyda caanka waxaa qayb ka ah Aaron Wan-Bissaka kooxda Manchester United oo ciyaar asiga dhankaas wuxuu aaday Imaaraadka ama Dubai ayuu aaday kadibna waxaa loo sheegay inaan kan uu gali doona karantiil oo 2 toddobaad karantiil uu gali doona sidoo kale uu ka daahi doona tababar kooxda Manchester United waxaa la sheegay daawadayaasha qiimaha badan baaritaanka ugu dambeeyay gudaha EPL laga sameeyay mar walba kiisaska ciyaartoyda inay soo kordhayaan laakiin ciyaartoy fara badan ayaa dabcan magacyada la qarshay inkastoo kooxaha badankood EPL la sheegay xanuun coronavirus ka xagaagan dhibaato xoogan uu ku waxaan ugu wacan kadib markii horyaalka uu soo idlaadeen ciyaartoyda la kala fasaxay oo fasax xagaaga meelo kala duwan caalamku aadeen waxay ka dhigantay qof kasta gudaha Ingiriiska baxay markuu soo laabtay karantiin la gelinayo qaarkoodna xanuunka laga helay qaarkoodna dabcan karantiin la geliyay hadii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan kooxaha ugu wada badan EPL sida Manchester United, Manchester City, Liverpool, Chelsea iyo Arsenal waxay u doodayaan in dabcan la sii wado shanta beddel ee la adeegsanayo xil caradkii dhawaan soo ilaatan iyo saameyntii coronaviruska kooxaha EPL waxaa loo ogolay shan beddelna adeegsan karaan laakiin 2 toddobaad ka hor ayay kulmeen 20 kooxood EPL waxay isku raaceen 13 kooxood oo kamid in gabi ahaanba meesha laga saaro shanta beddel sidoo kale la adeegsan karo xil caradka cusub 2022 oo bilaaban doono 12 bisha September ee nagu soo foole laakiin haatan waxaa la sheegay dabcan United, City, Liverpool, Chelsea, Arsenal waxay cod ka raadinayaan kooxaha kale EPL oo ay rabaan go'aankood inay beddelaan marka la isku salaabsi loo ansixiyo dabcan in hadda kadib si loo ansixiyo xil caradka cusub in la adeegsan karo shan beddel kooxaha yararka ee Premier League waxay leeyihiin intooda badan shanta beddel kooxaha awoodda badan dan ugu jirta anaga dan nooguma jirto wayna ka soo horjeeda marka waxay noqon doontaa kooxaha awoodda badan inay mar kale cod u raadin
gelin doonaan sidii looga laaban lahaa go'aankii lagu mamnuucay xil calad cusub in la adeegsado shan bedel. Daawadayaasha, qiimaha badda sheekooyinka la xiisaa leh gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Manchester City waxay diyaarinaysaa qorshe adag oo ay doonaysaa inay kusoo qaato ninka lagu magacaabo Lionel Messi, markaana City waxaa ka go'an inay ku wareejiyaan dhigooda Barcelona ciyaartoyda kale Bernardo Silva oo 26 jir ah, Gabriel Jesus oo dabcan 33 jir ah, Eric Garcia oo 19 jir ah, iyo sidoo kale intaas lagu ma ekeen doono Barcelona waxaa lagu sii dari doonaa lacag gaaraya 89.5 milyan oo bond. Sidaa darteed shabakada caanka sport ee gudaha Spain kasoo baxday waxay ka dhawaajeen in kooxda Barcelona u badantay dalabkan heerka sare ee aqbali doona. Dhinaca kale, daawadayaasha, qiimaha badan sheekooyinka mustaqbalka Messi waxaa qayb ka in la sheego toddobaad ka hor in hogaamiyaha Argentinaska uu la hadlay tababaraha kooxda Man City Josep Pep Guardiola wuxuuna u sheegay inuu ka tagayo kooxda Barcelona. Sidaa darteed waxaa la sheegay dabcan Messi ka hor intuusan maamulka Barcelona go'aankiisa ku wargelin ayuu Guardiola wadaa go'aankiisa, taas oo muujinaysa ciyaaryahankan dabcan uu isku halleynayo in xagaagan dabcan uu la shaqeyn doono ama dib u midoobi doono macalinkiisii hore, sida shabakada caankeeda Times ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha, qiimaha badan kooxda Real Madrid waxay dul dhigtay ciyaareenkeeda garabka bidix ka dheelay daafaca ninka lagu magacaabo Sergio Reguilón oo 33 jir ah, qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo euro, waxaana dabagal ku hayaan kooxaha ay ka mid yihiin Manchester United, Tottenham Hotspur, Juventus iyo Inter Milan. Ee shaaca ka qaaday shabakada caanka ee Marca xilli ciyaareedka horan wuxuu Sergio Reguilón amaah ku leeyahay kooxda Sevilla. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay ku dhawaaqday inay ku dhawaaqday qaadashada ninka lagu magacaabo Kai Havertz oo 19 jir ah, ciyaaryahankan waxay ku soo qaadanayaan 90 milyan oo bond, sida Guardian ay soo daabacday. Dhinaca kale, hadii aan sii fiirno sheekooyin kale jira, waxaa qayb ka ah daawadayaasha, qiimaha badan gudaha Ingiriiska ma haatan iyo muuqdaan kooxda kubadda Tottenham Hotspur waxay ku guuleysteen gacanta inay kusoo dhigaan 18 jirka daafaca garabka midig ka dheela Matt Doherty kasoo qaadanaya kooxda Wolves. Daafaca anteedana sanad wuxuu qalin ku duwaa 6 sano ah, kooxda Wolvesna waxaa lagu wareejiyay 15 milyan oo bond. Taa bedelkeeda, kooxda Spurs waxay fasaxayaan Sergio Aurier oo 27 jir, waxaana isku haystaan kooxa AC Milan iyo Bayer Leverkusen, sida Standard Sky Sports ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay sameeyeen isku day xilli dambe oo ku aaday inay gacanta kusoo dhigaan Sandro Tonali oo 28 jir, qadka dhex kaga ciyaara Brescia iyo xulka Talyaaniga, laakiin Manchester United way soo daaheen sababta wiilka mar hore wuxuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Inter Milan oo 35 milyan oo euro ku qaadanayso, sida Corriere dello Sport iyo Metro ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Leeds United waxay dalab u direen daafaca Brazilian 33 jirka Lazio oo ciyaar Luis Felipe si Talk Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Newcastle United ayaa ugu cadaad gacanta inay ku dhigan wiilka 28 jirka Liverpool weerar kaga ciyaarnayn Brewster oo amaah lagu fasixi doono, sida Newcastle Chronicle ay soo daabacayso. Daawadayaasha, qiimaha badan ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah shabakada caanka ee Football London waxay soo daabacaysaa Arsenal inay soo bandhigi doonto wiilka lagu magacaabo Gabriel Magalhaes oo ay kooxda Lille kaga soo qaateen 27 milyan oo bond. Maanta gelinka dambe soo kalena Gunners waxay haatan u jeesan doonaa sidii ay gacanta ugu soo dhaleen ninka lagu magacaabo Thomas Partey oo kooxda Atletico Madrid qirtay inay ciyaareenkan fasaxayaan. Arsenal waxay diyaar u yihiin dhigooda Atletico Madrid inay ku wareejiyaan Alexander Lacazette si ay u soo qaataan Thomas Partey. Isla warbixintan waxaa soo daabacay shabakada caanka ee Football London. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, ciwaanada kala duwan ee soo baxay markii aan filinay qodobka koowaad waxaa qaadanaya Zlatan Ibrahimovic oo ugu dambeyntii aqbalay contract cusub kooxda Milan oo saxo, sida Sky Sport Italy la gaseeyay Sportivo xaqiijiyeen. Ibra wuxuu qalin ku duugay 6 sano, wuxuuna ku shaqeyn doonaa 7 milyan oo euro. Swedishkan way aragan waxa la siiyay 1 sano dheeraad inuu Milan la sii joogo kar hadii asagu uu go'aansado. Sidoo kale, daawadayaasha, qiimaha badan ninka lagu magacaabo Ibrahimovic xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Milan wuxuu ciyaaray 18 kulan Italian Serie A, wuxuu u dhaliyay 10 gool asagoo dabcan kooxda Milan ka caawiyay ku dhameystaan kaalinta lixaad Italian Serie A. Sidoo kale, tan iyo markii laga soo laabsameeyay coronavirus kana Milan wax guul daraa ma aysan la kulmin. Sidoo kale, sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah isla Zlatan Ibrahimovic oo diyaar u ah nambarka 9aad ee kooxda AC Milan inuu xirto. Ciyaaryahankan tayad wanaagsan waxaan wada ognahay dhawaan ku ciyaara nambarka 19aad, laakiin haatan wuxuu qaadaa nambar 9. Ibrahimovic wuxuu sheegay nambarka 9aad habaarka heysto inuu soo ilaalin doono. Waxaa la ogyahay tan iyo markii Bibo Insagi kooxda Milan uu ka fariistay ciyaaryahan kastoo nambarka 9aad qaata kooxda Milan uu ku fashilmay. Haba ugu caansanaa dabcan Fernando Torres, Gonzalo Higuain iyo xiddiga kale oo nambarka 9aad ku fashilmeen. Xitaa waxaa ka mid ah Gianluca Labadula, Andre Silva, Christophe Biatek, Luis Adriano, Mati Destro. Inta badan xiddig kastoo Milan ka tirsan nambarkaas qaata uu ku fashilmay. Insagina Milan wuxuu isaga tagay July 2012. Bibo Insagi haatan waa tababaraha kooxda Benevento. Wuxuu leeyahay macalinkan, "Asigana waxaan hubaa Zlatan Ibrahimovic inuu soo ilaalin doono habaarka nambarka 9aad oo xilli ciyaareedkan cusub kooxda Milan uu ka caawin doono inay ku dhameystaan 4 sare si xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League u ciyaaraan." Sidoo kale, sheekooyinka laga sii dhaleeyay Sportivo ee daabacaysa waxaa qayb ka ah Arturo Vidal oo aqbalay kooxda Inter Milan inuu ku biiro. Wuxuu la shaqeyn doonaa macalinkiisa hore Antonio Conte. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay 3 sano contract ee Inter Milan siin doonta. Sidoo kale, sanadka soo ka qaadan doona 5 milyan oo euro. Laga sii dhaleeyay Sportivo sidoo kale waxay leeyihiin Lionel Messi ma iman doon Italian Serie A, mana ku biiray kooxda Inter Milan ee wuxuu leeyahay Pep Guardiola. Man City ayaa ku biiri doona Premier League, ayaa dabcan ka soo dhax muuqan doona xilli ciyaareedka cusub.
sidoo kale daawadayaasha qiimaha shabakada caanka Corriere del Sportif markii aan filan waxay soo qoreen in kooxda Paris Saint-Germain dhiggeeda Lazio u bandhigeen 60 milyan oo euro kadibna isku soo wareejiyeen Serbianka lagu magacaabo Sergej Milankovic Savic ciyaarahan tayada wanaagsan kooxda Lazio wuxuu ka caawiyay xilcaaradkii dhawaan soo ilaad inay Champions League u soo baxaan laakiin Corriere del Sportif waxay qoreysaa Lazio wuxuu u baahan yahay cash adag si ay suuq u galaan markaana waxay u badan tahay lacagtan 60 milyan oo euro inay ka aqbali doonaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain aan sii wadna sheekooyin kale gudaha talyaani ka jira waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan Cristiano Ronaldo ugu dambeyntii wuxuu qaatay go'aan cad wuxuu yiraahday si arsan waxaan sii joogi doonaa kooxda Juventus xilcaaradka cusub kale Portugiiskan wuxuu ka dhawaaqay inuu si adag ula shaqeyn doono tababaraha cusub ee kooxda Juventus Andrea Pirlo si arsan wuxuu ku goodiyay marka la Juventus awooda talyaani inay si heesan doonto sidoo kale ay doonay xilcaaradka cusub inay Yurub awood ku qabsadaan marka wuxuu leeyahay si arsan Juventus aan sii joogi doonaa Andrea Pirlo waa caawin doona kalsoonna wuxuu ku qabaa Portugiiskan kooxda la dhisi doono oo awooda sare loo sii qaadi doono hadii aan sii wadna sheekooyin kale gudaha talyaani ka jira waxaa qayb ka ah ciyaaranka ruuc cadaaga FC Bayern Munich uu ciyaaray Javi Martinez wuxuu ku dhawaaqay kubitaanka Fiorentina laakiin wuxuu qaatay go'aan lama filaan ah haatan waxa la sheegay dalabka Viola uu iska diiday wuxuuna heshiis la gaaray kooxda Real Sociedad asagoo si bilaash ugu biiray soo kale sheekooyin kale jira daawadayaasha qiimaha badan waxaa qayb ka ah hadii aan sii fiirino kooxda Inter Milan waxaa lagu wadaa inay si rasmi ah u soo bandhigaan Sandro Tonali oo ay dhigooda Brescia kala heshiiyeen laacibkan tirada sanad 5 sano contract uu qalin ku duugi doonaa sidoo kale kooxda Inter Milan ciyaaranka Stefano Sensi asagana wuxuu sii xidhan 4 sano contract ah kadib markii ciyaarankan bandhigis heerka sare uu noqday kooxda maamulka Inter Milan waxay isku raaceen qandaraaska ciyaaranka in la dheereeyo hadii aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha talyaani ka jira waxaa qayb ka maanta waxay soo bandhigi doonaa kooxda AC Milan Timo Bakayoko oo ay amaah kaga soo qaateen kooxda Chelsea laakiin Milan waxa waajib ku ah 12 bilood kadib 30 milyan oo euro inay bixiyaan sida haatan ay soo daabacay shabakada caanka Tutti Sportivo bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale aan fiirino sheekooyin gudaha Spain ka jira ciwaanada kala duwan ee soo baxay kooxda Barcelona waxaa la sheegay inay qaadeen tallaabo la yaab leh markii FC Bayern Munich 8 gool 2 kaga badiso ay la xiriireen dhigooda Atletico Madrid waxayna weydiisteen in lagu soo wareejiyo wiilka lagu magacaabo Joao Felix ayagana Atletico Madrid ay dib ugu celshaan Antoine Griezmann laakiin sheekadaas waxaa la sheegay Atletico Madrid way iska diideen si shabakada caanka ee marka ay daabacayso sidoo kale tan haatan Antoine Griezmann waxaa la sheegay inuu ka laabtay go'aanka uu Barcelona kaga tagay kadib markuu la kulmay tababaraha cusub ee kooxdan Ronald Koeman u ballan qaaday boos joogta inuu siin doono mustaqbalka Barcelona oo qayb ka yahay sidoo kale shabakada marka waxay daabacaysaa madaxweyne Jose Mario Bartomeu xitaa hadii guddiga fulinta kooxda Barcelona uu horgeeyay warqad uu isku casilay ama dabcan shaqada kaga tagay Lionel Messi ma sii joogi doono kooxda marka Messi wuxuu leeyahay Bartomeu waxba shaqada iska dhiibin go'aankan waa gaaray kooxdana dabcan waa ka tagi doonaa dhinaca kale shabakada caanka ee marka waxay leeyahay Yana Garesco wuxuu aqbalay inuu Atletico Madrid sii joogo sidoo kale tan Atletico Madrid waxay kala heshiiyeen kooxda Janiska lagu magacaabo Dalian Vanga ciyaarahan si toos ah inay kaga qaataan shabakada caanka AS markii aan filan waxay soo qaateen dagaalka Barcelona ma dhamaan doona sababtoo ah Messi wuxuu shaqada hadii madaxweyne Bartomeu laga aqbalay iscasilada Messi waa ciyaarahan bixi doona saadaadta shabakada AS waxay leeyahay Barcelona inay ka faa'iideystaan dalabka Man City u soo bandhigana ah dabcan in lagu wareejiyo Eric Garcia Gabriel Jesus iyo ninka lagu magacaabo Bernardo Silva dhinaca kale daawadayaasha qaranka AS waxay qodob ka soo qaateen ruug cadaa Luka Modric oo sheegay inuu doonayo kooxda Madrid inuu sii joogo qandaraaskiisa loo dheereeyo Modric qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2021 laakiin ciyaarahan wuxuu rabaa qandaraaskiisa in la gaarsiiyo June 2022 ama 2023 oo Modric wuxuu leeyahay wali kooxda Madrid oo sii ciyaari kara shabakada caanka sport markii aan fiirno qodobada ay sameeyeen waxa qayb ka inay leeyihiin Jose Mario Bartomeu wuu fashilmay hadii shaqadu isaga tagay xitaa Messi ma joogi doono waxay leeyihiin Messi go'aanka mar hore uu gaaray kooxda Barcelona sida guudna Messi waa yeesay ciyaarada uu soo ilday oo lagu maqasbi karo kooxda inuu sii joogo xitaa hadii madaxweyne Bartomeu shaqadu isaga tago saadarte shabakada sport waxay leeyihiin Barcelona dalab kor yala ka faa'iideystaan ha qaatan Gabriel Jesus Bernardo Silva Eric Garcia dhinaca kale sidoo kale shabakada sport waxay qodob ka soo qaatay mustaqbalka kooxda Barcelona ayadoo macalin kooxda ku cusub Ronald Koeman uu maamul kooxdan weydiistay in loo soo gacan geliyo Lautaro Martinez iyo Sadio Mane sidii dabcan looga maarmi lahaa inaan Messi oo qaato go'aan ah in kooxda Barcelona uusan sii joogi doonin daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena wargeysiga ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaas aan ku soo idlinayna fadlan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like iyo share comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh